webcam-ka ee Soomaaliya ee toddobaadkii hore waxa ay dowladda Kenya ka codsatay in la xiro garoomada dowladda ee Baarmiile ee dhexda inkasta oo dadka aan xirmin oo sidiisu ka dhaco ee dhexda gobolka hore waxaa garoomada ka sugan halkaas. Waxaa kale aan ma ku hore oo horeysi aan la yeelanay dowladdaha Soomaaliya dadka qaar waxay sheegayaan in arrinkan
xirista koroomadan ay baraawo haddii ay isugu gashan aad qaadi doontaan tallaabooyin kale turo aad ku xiri doontaan garaamo ballanka kadib arrimahaas maa ka jiran waxyaalahaas bay wayaanagu garoomahan u dalleenahay iyo shaksiyaan u dalleenahay midna ma jiro waanu xumaantooda ka shaqaynaynaa laakiin markay muuqato inay amnigii garoom ama aeroboor ama deked ama wado ama meel kasta oo amniga qaranka dhibaato way warayso haddii markii ay noo cadaafayn dhibaato jirto oo amnigii waxyeelo gaarayso markaasaan tilaabo qaadayna laakiin cidaa faagiraamo ugu talagalay qorshahaad sheegaysaa ma jiro eel axmed saddex sano ma shaqayn leyn ilana hawshiisii aada ayay usoqoqo oo ma xerto maxaa samaynaysaa dahnila aad buu xiranyahay aad u saxiraynba kulli dad shaqsiyaa ku shaqaysta anaga waxay nala tahay dahnila furaantiisu inay dhibaato ku tahay ummadda soomaaliya inay dhibaato ku tahay adduunkoo dhan maxaa yeelo adduunkoo dhan ka mamnuuca waa dahnile laga dhoofiyo waanan ogna waa daraad mee laga dhoofiyo anagu oaan ogna dahnilaa jirta taa kalena xataa muqaadaraad baa lagu beeraa beeraha dadku way aaminsan yihiin oo eel axmed meeshiisa hadda haatan aeroboorkaas kaga dhoofina kolley dekad baa ku taala dekadda laga dhoofiyaaba laga taha waxaa xaaraantaadan u ka hortegaynaa inba soomaaliya waa kumanyina adin ma jiro waxaad sheegtay inaad dhexdeeda ka heshiinaysaan guriyaashii dowladdu waxaadna muuqda u soo afjiraya baraadii iyo isafgarawaagii horay ugu dhaheeyana ma jiraan adigu waxaad ku ujeedan tahay inay deshisiyo adeer raalli baa haalaysaa anaga heshiisii waxay looga jirin ma soo dhamaaday saddex sanadood oo dib u heshiisiinaga kenya ka socday saddexdii sano waa soo dhammaadeen distributionskii waa la dhisay soomaaliyeed baarlamaankii waa la dhisay xukuumaddii waa la dhisay madaxweynihii waa la doortay garsoorkii waa la dhisay nidaamkii dowladii waa degsan yahay dastuur baa yaal markaa horta qaran baa nahay oo dowlad baa nahay madax banaani dib u heshiisiintii hore dibaa laydinku dhaliyo oo intiinii hore usoo heshiisay haddana dibaa loo heshiisay anagu xikmadda kalamaysnimaba garanay waxayna nala tahay waa waxyeelaya madax banaanida dalka inay tahay anaga waxay nala tahay hadii khilaafaad jiraan dib u heshiisii waxa la yidhaahdaa waa soo dhammaatay dib u heshiisii waxa u baahanay waa degmiilahe inta yidi soo heshiisiy dib u heshiisiina ku celinayay haddii khilaafaad ka jiro golayaasha dhex noqda anaga waxay nala tahay inaanu xaq u leenahay oo gaan banaano u madax banaannahay inaanu anagu dhexdaya ka wada hadalo wixii differencesa ama faranka u dhexeyna ka jiraan inaanu anagu tenshin waa soomaali laakiin waxay cuskan tahay inay nationista idin heshiisiyo dad ajnabiha idin heshiisiyo maalimii waxa weye wixii hore lagu heshiyay waxba kama jiraan ibnaaru aqalo dowladda alla buguriya weye dowladdi ma jirta wey taasna haddii waxaanu aqbali karno oo soomaali danteeda aanu aragno anagu runtii ma ah hadis leedahay soomaali dan ayaa ugu jirta oo xal ah soomaali waxay dan ugu jirtaa qof walba si damiirkiisa intuu la tashado dowladda isugu noqda dalkiisa iyo dadkiisa weeye dantooda ah inuu ku mashuulo ka shaqeeyo baa la rabaa danta gaarka ah iyo si gaara waxu samaysa waa la iska daaya dantu soomaali waxay ku jirtaa nabad waxay ku jirtaa hubkaa weye waxa la weeya soomaali oo kale iska dhigo waxaa waxaa weye sharci iyo nidaam iyo dimuqrasiya iyo nidaam in loo hoggaansamaa weye danta soomaaliya haddii sidaasi ahaa in la rabo oo jawaado in la ahaado la rabo oo la rabo in wixii shan iyo tobankaa sana jiray ay iska sii socdaa oo la rabo dalkaana inuusan heshiyin oo qarannimadiisii la soo noqonay si laadiya iska ahaa dee ciddii rabtaamay waxay laaltaa inay khaldan tahay bal cidinkuna camala ma aha ummadda soomaaliyeedna way uga digaynaay waxa weye ciddii doonaysa inay simuwarka ay ku hayso oo karaqaybsanaanta iyo tafaraaq ay ku hayso oo ka faa'iidaysato idinka dhibaatadiina oo iyagu danahooda gaarka fushanaya waxaan dadweynaha kula talinayaa aqbalee diida kahor imaada danta guud ee soomaaliyeed ee lamahulaanka ah dadweynuhu waa inuu wajahaa dowladda waa inuu gacankooda siiyaa dowladda iyo dadweynuhu iskaashanayaana dalka qarannimadiisii iyo amnigiisii iyo nabadiisii waa inay soo celiyaan ummadaha adduunka ka jira ee xorta ah inagoo la sibanna waa inaan haddee inagoo madaxa kuritaabeed aanu loo seegin
وإنه الدرف يدنا على الله أنه فرع الله ودب لنا يا جوك تبلا هو إذن جوهر تدكلوا وكسين يا جميع أنه مدى ورمى داني ساعة سبدا وإنه اللي بقى هالي ساعة أنا مركا جواري مريكو هالي يلفو هالتي من جواري بقى جوكا يشام دولة بقى وصاتها طبعا هو عاصمة عاصمة دولة بلدي دا ومقالة مدينة دولة مدينة قال لما دينا وحي دينا تهدي ودورا هو أبن الدهرة الشيخ جيته أبن الدهرة مرحي ولا يغبطه دولة دي حمر من دليسة عاصمة هو حمر بل من دليسة بيدي شيخ كليسة هو عدد ربنا عمي يضب شهول ولجين وعجي لما عم دولة الحكومة لما كشف لنا نيسة سيدي أبن الدهرة هو رضا غم الله ويتبيسة مرحي أبن وهبابا لما أرأي مع الحكومة مع البرلمان وكل في حلب وكل في نطال وحبا غنية مسؤولة إليس أمنك وحبا خبته دولة بينه وكان حمري متشكل في المساء يا أمنك وكذا غنية أمنك حبر سؤولة إليه حوري مكتشاد الدولة دي مكان فريدة كوري فلايا أبا مش جوت دولة دي هل في جوتة يجور من جوتة هاي الأغربية مسكوك وأغربية دي هل في جوتة حتى الله يدولي سعب سواء الدولة دي كنيسة وحال واخذ ضويصة شخصيات ما تشوفها حواري تقولي كان في جوبته اللي هاتي نبت كان تشوفها عمر كل الرجال واللي انا هاتي لي وفاهمية بغيرتي وقولي يا شو كتير انا وفاهمية بغيرتي معها مقالة لما اوحى معرها لو تشيلة وحى معنا لو تشيلة دي ولد داني هاي القش السيكوير قشرة ابني كيدها اللوقة والحال وحقية والاسمائية انت بدونها صوماليات بحب Somalia.